qofkii markuu macaluus xidhan yahay ee unan ku xidhnayn xarig mar walba naftiisa waxa u sheegaysaa uu kaa furtay bahalkii ee muxuu ahaa macawistii xig uu faydinayaa u xidhayaa in yar kadib uu faydinayaa u xidhay warbarcadar maxaa la warwadaa mushkila nafsiya ku jirta iguu soo qaadanayaa bahalkan fadhi cirka la dhaahdo ilkiisu la dhacayaa ilkahan hadduu maraayad ka ego wax alla wax ku jigaay ma jiro la-aantaa ka mid a oo casiimiya go-aan male qofka mar haduu bahalkaa balbadaa isticmaalayo hadba kolba qofka shaaha u shuba sharaabka yar u shuba ayuu go-aankiisu yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ilaahay ka abaalmariyo sheekha labada sheekh iyo doktoorka dhibaatada uu leeyahay labadaa shay ee la sheegay ee qaafka ka wada kaca waa qaadka iyo qabyaaladda mid saddexaad oo qac ka kacda waa bahalkii muxuu ahaa qiiqa mushkilada horta ay leeyihiin labadaa saddexdaasiba oo mukhadaraadka la yidhaahdo ayaa ay culimmadu xalayna ka soo warrameen caawana doktoorkuna uu xoojiyey waxaan isku wada waafaqsannahay dhibaatada uu wax weeyaan maandooriyahaasi leeyahay balwaddaasi ay leedahay si cilmiyaysanna doktoorka ayaaba u tilmaamay markuu doktoorku sheegayey dhibaatooyinka uu leeyahay cilmi baadhis ahaan ayaan meel kuwii ii qoraa ee mar walba sheega baan calaamad mariyay macnaa taa wuu sheegay taa wuu sheegay waxaan tusinayay sheekh yaasiin way ag fadhiyey haddii aan ogaanow doktoorku inoo sheegay ama innaguba aan ognahay inuu leeyahay waxa weeyaan darabaatin qalbiya wadnihii qofka uu istaago waa dhibaatooyinka uu leeyahay tilmaameen culummada iyo doktoorku haddii uu leeyahay kelya xanuun iyo sumayn ay kelyahaagii sumoysmayaan marka dambena kansal uu ku dhacayo haddii uu leeyahay madhalaysnimo oo uu keeno waa qaadka maradu lacoqomi madhalaysnimo oo uu keeno iyo gudasho la-aan arrintii qoyska uu gudan laayahay haddii uu leeyahay walbahaar iyo walwal qofka joogto ah calaamaadka lagu garta waxaa ka mid a walbahaar iyo walwal iyo xanuunkii doktoorku sheego oo halwasaan la yidhaahdo cilmi nafsiga markuu qofku jaadkaa cuno qori buu soo qaadanayaa bahalkan fadhi cirka la dhaahdo ilkiisu la dhacayaa ilkahan hadduu maraayad ka ego wax alla wax ku jigaay ma jiro laakiin mushkila nafsiya haysata ayuu findhicilka ilkaha juqud caawada lagu haynayaa ama shaakilaadka igti'aab iyo walwal inuu jiro qofka lagu garto waxyaalka lagu garto inuu walwal iyo walbahaar bahalkani hayo waxaa ka mid a qofkii markuu macawiis xidhan yahay ee unan ku xidhnayn xarig mar walba naftiisa waxay u sheegaysaa uu kaa furtay bahalkii ee muxuu ahaa macawistii xig uu faydinayaa u xidhayaa in yar kadib uu faydinayaa u xidhay warbarcadar maxaa la warwadaa mushkila nafsiya ku jirta mashaakilaadka nafsi nigee ku jira waxaa ka mid a lagu garto inuu qofkan walwal iyo walbahaar uu leeyahay qandhuuf fada buu baranayaa bawaynaya lana waa igti'aab iyo walwal iyo walbahaar iyo taasi ugu dambayn waxay keentaa sida doktoorta sheegay istiil bay keentaa marka stiil intixaar dhibaatooyinka iyo kuwa badan go-aan la-aantaa ka mid a oo casiimiya go-aan male qofka mar haduu bahalkaa balbadaa isticmaalayo hadba kolba qofka shaaha u shuba sharaabka yar u shuba ayuu go-aankiisu yahay haddii wax ka badan loo diran de maxaad malay waa go-aan la-aanta uu leeyahay bahalkaas iyo go-aan la-aanta uu leeyahay haddii dhibaatooyinka iyo kuwa ka badan uu leeyahay tirakoob waxaan hayay 2018kii somaliland laga sameeyey oo sheegaya oo laga helay cilmi baaris ama research lagu sameeyey xafiiska cashuuraadka ee jigjiga
ajaadku uga soo galay Soomaaliland labada kun iyo siddeed iyo tobankii wey waayay wuxuuga cilmi baaris yar fog oo tan ka dambaysay ma helin wuxuu sheegayaa shan iyo afartan milyuun oo dollar in sanawiyan sanad walba qaadka ay ka helaan xafiiska waxa weeyaan cashuuraadka ee gobolka faafani jigjiga waxay u qaybiyeen shan iyo afartan ka milyuun ee dollar sanawiyan hargeysa waxay yidhaahdeen shan iyo soddon kun oo kilogram oo dahaba halkaasa jaadkaasa dailis oo kala boorana waxay yidhaahdeen cilmi baaristaasi toddoba iyo toban kun oo kilogram kilo oo waxa weeyaan qaadkaasa dailis oo kala burcana cilmi baaristaasi waxay ku sheegtay saddex iyo soddon kun oo kilogram isku celcelis waxay noqdeen shan iyo toddobaatan kun oo kilogram inay daily soo galaan Soomaaliland burco hargeysa buurama kuwii tuulooyinka yaryara isku celcelis marka la sameeyeyba waxaa lagu dhiftay halkii ugu sarreysay qiimaha qaadka laguma dhifan halkii ugu hooseysay ee tobanka kun laguma dhifan lan hadda waad ogtihiin wadooyinkeenna gaar ahaan wadada weyn islaam markaabu marto uu casriyoobay bacay yaryar oo cadood mooddo in macawise lagu iibinayo oo sidaa war enfalobkaas oo kale ah ayaa lagu ridayaa dhukasaa loo gogolayaa toontoonkun baa la siin waan baayacay toontoonkun baa la siinayaa shashankun baa la siinayaa macnaha waxaa loogu talagalay ilmaheedna ugu yaray iskuulka dhexe dhiganaya ama hoose dhiganaya ilaa ka ugu weyn ee jaamacadda ama halka ugu sarreysa jooga inaanan sina una ku dhaafin isku celceliska markaas waxaa soo baxay daily shahri inay u xirooto lacagan la qiyaasi karayn waxa weeyaan cashuurta uga xirooto waxaan ka wadnaa markaa waxaasoo dhan bal linsaanu calaa nafsihi basiira walaa tulquu biaydiikum ila اltahluka in allaha yuxibu اlmuxsiniin wayuxilu lahum اطayibaat ويحرم عليهم الخبائث آيات بدان يا حديث بدان النبي عليه الصلاة والسلام بدان يا تلمامس وحا دبت انت لأجله كلية وحن علاج أن قن كرا انت أشاخ تلمام دوا قدر كن إنسانك إنو يش صاحب في عن صاحب في عن نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام markuu diinta ka hadlayey wuxuu yidhi nebigu almar'u calaa diini khaliili qofku diinta saaxiibkiis buu ku sugan yahay nebigu ma odhan qofku diinta ilaahay buu ku sugan yahay nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam xadiiska u fiirso nebigu wuxuu leeyahay almar'u calaa diini khaliili qofku waxa uu la diin yahay qofka uu la saaxiibo haddaad daroogistii la saaxiibto la diin baa tahay marka waxyaalka qofka uu kaga go'aya waxaa ka mid ah saaxiib wanaagsan inuu samaysto masaajidka ku xidhan ilaahay daacadiisa ku xidhan dareenka diineed ku jiro waxyaalka cilaaj u noqonaya waxaa ka mid ah inuu qofku qaraar yeesho go'aan idaa kunta daa caqlin fakun daa caziimatin فإن فساد الرأي أن تتردد هذا تهي قف نولا جدا قف قرآن لنقو هذه كلب قف كي كو رمي كوب كشا عما مجد هجارة كو قابا أدوحي أسرار يحوق هاي سؤلن أتسين هاي سؤل ورقف قرآن لنقو مركا قرآن كا أضليد هاي أيات كدين كرتاو علاج النقون كرا تروقبا أما وحويا بل وذا أضليد هاي وحا علاج النقون كرا ملء الفراغ waktiga aad haysato buuxi meel aad waxa weeyaan firaaq tahay ood bannaan tahay haddaad hesho daroogadii ayaabaa soo buuxinaysa marka firaaqaaga iyo meelahaaga bannaan oo dhan buuxi wakti shaqo wakti cibaado wakti nasasho waxaa u noqon kara cilaaj dadka daroogada noocaaya daaya in shaqo fiican la siiyo lagu abaaliyo sheekha mise doctorkana arrintaa way tilmaameen shirikaadkan waaweyn ee gobolkeena ka jira waad ogtihiin dahab shiiliyo
تلسون إيو شركات كاواوين جراي وحي انت بدن بيه جليان أو أي شقت سيان قفك عن تروج الاستعمالي تاسي وحي كقيم قادن علاجك عن رادين إنه محال لغو العلاجية مصيبة إنه وهب ستي أيها الإخوة شيء والبقر دع جراي علاج بويا شا وحن مري أنا قناع صوم مري شقل عن تقول خجرت وان أكتهين قولي لقى شقينا يبان ما لنا ويتسع مري وحن قياس دقت بقول قف كدو إن الجوين قولي تبقى بوها بقول قف وح كدو وح إيش صبح ري شقل عن تقول كي وضن كخجرت إسلامك هي مسكح لي واحد دبو علسي دتك أنت على أجر بلا شقذا هلك أجوجا هذاي كولي يا شقري هلان شنطة قلبني ما أنت يقارن لعتو دي إتو بيجي جري جوتا قف كاسي موالية مسوف يوني لأنه مشكلة عقلية هاي صدق مشكلة عقلية هاي صدق يثبت كيسو باهن وكبو إلى دباتو يكيسو إنترنت كأي يوتيوب كا وآد بالعلماء وغاض لين كل نقاط وحق قاضى إلى هذا نعطوبت كان هذه ابتلاء ألا لو ابتلاء هذا وبالله التوفيق صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.